villa Soomaaliya waxay amartay in Muqdisho la keeno wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland kaas oo isku soo dhibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gado. Warar hoose naga soo gaaraya gobolkaasi Gado waxa ay sheegayaan in diyaarad military oo Muqdisho ka baxday loo diray Gado si ay u soo qaado wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland oo shalay isku dhibay ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gobolkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ku magac dheeraa Awar ayaa maalmihii dambe waxa ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya halkaas oo xiisad u dhaxaysa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland bay ka jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ugu dambeyn garwaaqsaday xaaladda culus inuusan ku sii jiri karin taasoo keentay inuu isku dhiibo ciidanka dowladda. Lama oga sababta Muqdisho loo keenay Masar Caarwa balse warar aan la xaqiijinayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la keeno Muqdisho si baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo wasiirka iyo sababaha qasabtay inuu soo dhiibo. Wararku waxay intaa ku darayeen in Cabdiraxmaan uu soo maray safar uu asaga kala gudbayo safar uu dalalka Kenya iyo waliba Ethiopia iyo Soomaaliya Suudaanta ay wadaagaan. Lama faahfaahin sababta oo keentay inuu ka soo baxo Jubbaland wasiir kale oo intaas oo safar uu soo maray deetan uu ku soo biiro ciidanka dowladda isku soo dhiibo. wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland ayaa markii uu tagay magaalada Mandheera ka gudbay dhanka Ethiopia isagoo u sii galay halkaas iyo degmada Doolo oo ugu dambeyn ciidanka dowladda isku soo dhiibay. Kulamo gaargaar ah oo xalay magaaladaasi Doolo uu kula qaatay saraakiisha odayaasha dhaqanka dowladda ee magaalada ka soconaya ayaa waxaa la sheegay in lagu qanciyay in wasiirka halkaas ka joogo sidoo kale la sheegay in loo qali doono magaalada Muqdisho. Mandheera dhawaan waxa halkaas tagay saraakiil badan ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland waxaana Mandheera ku sugan sidoo kale wasiirka amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaas ka wada abaabul dagaal. wasiirkan oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa tani waxay u noqonaysaa dharbaaxsho kala weyn maamulka Jubbaland marka loo eego wasiirkan isku soo dhiibay gacanta dowladda. qodobada kale daawadayaal wararka ku jira waxaa qayb ka ah ciidamo haram cad iyo waliba kuwa gorgor ah ayaa ku wajahay magaalada Kismaayo. Xogta ku saabsan villa Soomaaliya soo qabashada Axmed Madoobe aan eegayna ciidamo haram cad iyo kuwa loo yaqaan gorgor ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa magaalada Beled Xaawe hadda qorsheynaya inay kaga sii gudbaan deegaano dhowr ah oo magaalada Kismaayo qayb ka ah sida ila xogaal ay noo sheegeen. ciidamadan haram cad iyo kuwa gorgor iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku daabushay degmada Beled Xaawe gobolkaas Gado halkaas oo dhaqaaqay military ka wadaan saddexda cisho ugu dambeysay saddex diyaaradood oo ciidamo sida ayaa ka degay Beled Xaawe halkaas ay gacan military ugu dhigaan deegaanada kale ee dowladdu qorsheynayso. madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amray in qalqal la geliyo amniga magaalada Kismaayo si ay u bataan culays sida uu kordho culayska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kala kulmaya dhinacyada kala duwan ee Jubbaland ku loolamaya. saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ee ku sugan gobolkaasi Gado ayaa hadda isku diyaarinaya in amarkaas ay fuliyaan isla markaana ay u dhaqaaqaan dhanka Kismaayo oo maamulka Jubbaland xoog badan aan ku hayn. ma sahlana inay cagta mariyaan ciidamada haram cad iyo kuwa gorgor ayna tagaan magaalada Kismaayo deegaanada kale ee ku hareereysay halkaas oo ciidamo daacad u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay joogaan. sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo badan oo Kenyan ah kuwaas oo taageero buuxa siinaya Axmed Madoobe. waxaase dadka falanqeeya arrintan ay sheegayaan inaysan sahlaneen in ciidamadan ay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose laakiin dagaal badan uu ka xigo. haddaba daawadayaal dhanka kale Axmed Madoobe waxa uu shaacu ka qaaday laba dowladood oo ku lugta leh burburinta maamulkiisa eedan culus ayuu u jeediyay. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga iyo Qatarba inay joojiyaan taageerada ay siinayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo lagu burburinayo maamulkiisa sida uu hadalka u dhigay. Turkiga ha joojiyaan tababarka ciidanka taariikhda xun baalka idin gashay oo idinka raacaysa ma ahan ciidamo qaranka loo isticmaalayo ayuu yiri Axmed Madoobe waa ciidamo qaabela loo isticmaalayo lagu burburinayo. Axmed Madoobe oo mar shalay ka hor hadlay baarlamaanka iyo hadalkan jeediyay. Axmed Madoobe ayaa si cad u dhaliilay hanaanka loo marayo tababarka ciidanka Turkiga iyo ciidamada Soomaaliya gaar ahaan ciidamada haram cad iyo gorgor oo hadda ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaas Gado kuwaas oo dagaal kula jira maamulkiisa Jubbaland. waxa uu sheegay nasiib darro ay tahay in xilligan lagu soo daabulo deegaano nabad ah ciidamo hubeysan oo al-shabaab kiina aan la dagaalamin ayuu yiri balse waxa uu ugu baaqayna wadamada ka taageeraya Soomaaliya inay joojiyaan. madaxweynaha Jubbaland ayaa luqad adag kula hadlay madaxweyne Farmaajo wuxuuna sheegay in marna aysan aqbali doonin cadaadiska agajugleynta iyo waliba awoodda military ee maamulkiisa loo adeegsanayo asagoo sheegay in wax walba ay ahaatana
ay dhankooda iska difaaci doonaan. haddaba daawadayaal sheekooyinka Gado iyo Jubbada Hoose weli kama dhamaanin muxuu Cabdiqaasim Salaad Xasan ka yiri xiisada ka jirta Gado iyo ciidanka halkaasi lagu daabulaya. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan gobolkaasi Gado inuu dhaxaysa dowladda Soomaaliya Jubbaland. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay in badi dagaalada ka socda gobolada dalka ay yihiin kuba sokeeye isla markaana xilligan aan loo baahnayn in dagaalo Soomaali dhexdeeda uu dhaxmaro. waxa uu tilmaamay in ay ahayd in xilligan ay isgarabsadaan laakiin waxa uu sheegay in qaab qabiil loo dagaalamo ay tahay wax Soomaaliya ka gudubtay. dagaalka ka soconaya gobolada dalka badi waxay u muuqdaan kuba sokeeye oo walaalo ay isdilayaan hal laga fogaado in la isdilo ayuu yiri. gobolkaasi Gado waxa ku dagaalamaya waa maleeshiya beeleed waa qaab dagaal beeleedya ayuu yiri Cabdiqaasim asagoo ku sugan magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar. sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka asagoo u sheegay in laga doonayo in meelaha ay ka aloolisan yihiin ama xiisadaha ay ka jiraan in qaab wada hadal ah iyo heshiis ay ku dhabeeyaan. dowladda waxa loogu baaqayaa in wixii dagaal ay ku raadiso qaab nabada khilaafkana la xalliyo lana dhameeyo ayuu yiri Cabdiqaasim. dhawaan ayay ahayd markii ciidamada militariga dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen qaybo kamid ah degmada Beled Xabe welina xiisad ayaa laga dareemayaa degmadaas. xiisadaas u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo waliba kuba kale ee ku sugan Beled Xabe waxaana mar walba dadka halkaas ku sugan ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in mar kale ciidamadan ay dagaalamaan. baaqyada loo jeedinay dhinacyada dagaalamaya ayaa ah kuwa aad u xoogan marka loo eego cabsida ka jirta gobolkaasi Gado ee dagaalada la xiriira. wararka Gado iyo waliba Jubbada Hoose iyo sheekooyinkii la xiriira halkaas ayaan kaga gudbinaa. maxkamadda militariga waxay maanta xukun ku riday farsamayaqaan al-shabaab u qaabilsan dhanka qaraxyada. maxkamadda darajada koobaad ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maanta axada waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa ururka al-shabaab kaas oo maxkamaddu ay xukunkiisa maanta shaacisay. Muuse Maxamed Axmed ayaa loo haystaa inuu ka mid ahaa ururka al-shabaab ahaana farsamayaqaan agabka qaraxyada sida bambooyinka F1. sidoo kale waxa lagu sheegay qoraalka maxkamadda in waxyaabo badan kiis ah loo haysto. ciidamada militariga dalka gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ayaa Muuse waxay ka soo qabteen magaalada Markaa bilowgii bishii November 2019 isagoo markaasi janaale ka soo galay xilligan la sheegay inuu ku howlaa farsameynta bambooyinka nooca gacanta FM la yiraahdo ee lagu tuuro dadka ama askarta ciidanka. intaa kadib waxaa loo soo wareejiyay magaalada Muqdisho. shakhsigan Muuse ciidamada maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayaana lagu wareejiyay gaar ahaan booliiska kadibna CID-da markaa laga soo laadana xukunka maxkamadda maanta ay shaacisay. baaritaan dheer kadib ayaa xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ninkan Muuse Axmed Maxamed oo qirtay dambigiisina ay ku cadaatay 15 bishii February sanadkan ayuu codsaday xiraalinta in loo mudeeyo kiiska ka dhanka ah Muuse Axmed waxaana ugu dambeyn maxkamaddu maanta maanta ay u fadhiisatay soo gabagabeynta gal dacwadeedka Muuse oo 14 bishii February sanadkan kiiskiisa bilaabatay. fursado badan iyo doodo la xiriira arrintan xiraalinta soo bandhigeen cadeemo ah ay ugu dambeyn maxkamaddu go'aan gaartay. ugu dambeyn go'aanka maxkamadda wuxuu noqday in Muuse Axmed Maxamed lagu xukumo 10 sano xabsi ciidan ah kadib markii dhammaanba dambiyada loo haystay oo ahaa inuu qirtay farsamayaqaan sameeya qaraxyada iyo waliba eeda kale la xiriira. wararkii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa dagaalo ka dhacay shabeellaha dhexe iyo hooseba. warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan shabeellaha dhexe garan deegaanka liira ceel geelo oo kamid ah deegaano hoostaga Balcad oo shabeellaha dhexe ka tirsan ee ku dhaxmar ciidanka dowladda iyo waliba kuwa ururka al-shabaab. xubno ka tirsan ururka al-shabaab waxaa la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidanka Burundi oo kamid ah AMISOM ay weerar jidgal ay ku qaadeen xilli ay marayeen deegaanka liira ceel galoy oo u dhow tuulada Qalimow ee degmada Balcad waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare sababay. dhanka kale xubno ka tirsan ururka al-shabaab isla xalay waxa weerar ku qaadeen fariisin ciidanka militariga dowladdu ay ku leeyeen deegaanka liira Raaxoole oo isna ku yaala ama u dhaxeeya degmooyinka Balcad iyo tuulada Qalimow shabeellaha dhexe. goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dagaaladaasi ay hayeen kuwa xalay dhacay khasaare badan ay sabab geysteen.
warbixintana ugu dambeysana duqeyn ayaa lagu leeyahay dagaalyahano kamid ah ururka al-shabaab ee Soomaaliya ka howlgala war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika Africom waxa lagu faafayay duqeyn dhanka cirka ah oo Mareykanku ka fuliyay deegaano kamid ah Shabeellaha Hoose qoraalka Africom waxa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay taariikhdu ku beegneed 7 bisha 3 2020 ay duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka la yiraahdo Kunya Garas oo Shabeellaha Hoose ka tirsan isla markaana la beegsadeen xubno muhiim ah ururka al-shabaab ka tirsan warku wuxuu inta ku dariyaa Mareykanka waxa uu sheegay in ay dileen 4 xubnood oo kamid ah al-shabaab sidoo kalena nolosha lagu qabto ciidamada Soomaaliya ay qabteen xubno kale oo shabaab sida uu sheegay ku-xigeenka Mareykanka ee howlgalka Afrika ee qaradan General Jolis Mareykanka waxa uu si dhow ula shaqeynayaa howlgalka caalamiga ah ee Soomaaliya lagu ciribtiray kooxaha xagjirka ayaa lagu yiri sidoo kale wuxuu la shaqeynayaa AMISOM iyo waliba ciidamada Soomaaliya si loo soo afjaro kooxaha argagixisada ay ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya Mareykanka ayaa sanadka 2020 waxa uu kordhiyay weerarada dhanka cirka ah oo ka fulinaya Soomaaliya isla markaana waxa uu beegsaday xarumo badan al-shabaab iyo Daesh ee ku leeyihiin Soomaaliya kuwaas oo gobolada Shabeellaha Hoose Gedo iyo waliba Jubbada Hoose iyo deegaanada buuraha ay shabaabku iyo Daesh diyaaradu ay ku bartilmaameedsadeen